السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمانتين آديات بني السلامية ومركلة إيه مخالفة. runtii maanta halkan waxaanu ku qaadan doonaa Kali Linux waa muuqaal yar oo aad u kooban oo aynu kaga hadlayno Kali Linux-ka. Okay, hadaba maxaynu kaga hadli doonaa? Runtii waxaanu kaga hadli doonaa cashar yar oo aad u kooban ayaan insha Allah kaga hadli doonaa, kaasoo markaa noqonaya cashar yar oo ku saabsan sida loo file gareeyo ama loo manage gareeyo directory iyo folderska. marka waxaanu sameynaynaa sida loo create gareeyo folder, sida directory loo sameeyo, sida magaca directory loo bedelo, sida wax loogu shubo. marka insha Allah waxaan soo kicinaynaa terminal service ama terminal editor-kiina soo furanaynaa. waxaan ku dhex jira hadda waa VMware-kii oo ku dhex shubay Kali Linux operating system oo user-kaygina aan markaa soo galay. intaasaan soo sameeyay, intaa waad wada garanaysaa ma garanaysaa umaleynaya. okay, imika waan ku dhex jiraa list haddaan idhaahdo. okay, kelmado yar ay kooban ayaan jeclaan lahaa marka hore inaad ila fahantaan. okay, text editor halkan haddaan tago, kelmadahaas oon jeclaan lahaa marka hore inaad ila fahantaan. okay, waa kan text editor-kii noo soo rakacay. okay, waxaad ila fahmi doontaan insha Allah list cd ewd. okay, cd list. okay, cp dot slash underscore. okay, cat aan sida u isticmaali doono iyo markaa wixii loo isticmaalayo cat oo haddana sida u isticmaali doono. okay, waxaan isticmaali doonaa nano, waxaan isticmaali doonaa Allahu musta'an. intaasaan horta hodhow isticmaali doonaa. waxaan isticmaali doonaa touch baan isticmaali doonaa. touch oo qaab kala baan isticmaali doonaa oo qaabkana .txt. okay, waxaan isticmaali doonaa mv baan isticmaali doonaa oo wixii ah. waxaan isticmaali doonaa mkdir ayaan isticmaali doonaa. okay, intaasaynu haddii aan leedo aan isticmaali doonaa. markaa waxay noqonaysaa waa manage file. waxa weeyaan wax leedahay waa manage file and directory ay noqonaysaa. okay, bal aynu ugu horeyn aynu tago systemkeeni. aynu ku dhex jirnaa tan aynu isku soo laabno terminal safekeeni waynu joognaa. okay, aan iska clear gareeyo. okay, clear aan soo idhaahdo. okay, markaan soo clear gareeyo. okay, markaan clear idhaahdo clear micnaheedu waa iga clear gareeyo list baan odhanayaa. okay, bal hadda intaanan list odhan bal aan weydiiyey halka aan joogo pwd. intaa waxaa lagu weydiiyey halkaad joogto. pwd capital lama odhanayo, laakiin waxaa la odhanaya waa small. capital weydiiyeysa waad arkaysaa, laakiin waa maxay? waa small. markayna waxaan joognaa home, deetana user-kaygii oo magacaasa baan joogaa. home ta wada arkaysaan, user-kaygina waa intaa meeshaan tii jooga. okay, bal list aan idhaahdo. list waxaad arkaysaan inay ku jiraan 1 2 3 1 iyo 2 zv documents, directory iyo folders inay ku jiraan markaa. okay, waxaanu baranaynaa haddaba sida directory loo sameeyo, how to make directory sida loo sameeyo. haddaba halkan aan tegay qoraalkan waxaan ugu talagalay uma talagelin inaan command maaha, laakiin anaan baa ugu talagalay. okay, directory-ga waxaa loo sameeyaa mk dir badanaysaa, dabeetna waxaad doontada la baxaysa directory-gaaga. tusaale waxaan leenahay tusaalahan talxiis. deetna waxaan leenahay talxiis marni. okay, intaasoo kaliyan ku daynaa talxiiskaasoo kaliya. inter baan siinaynaa.
inta haddaan siiyo waxaad arkaysaa wax cilada iguma soo celin. bal listi baan leeyahay. okay listi small ka dhig listi dalxiis bal halkan ka baar haddaba dalxiis miyuu ku jiraa haa uu ku jira miye dee wakaas hadda dalxiis maxaa ku dhex jira bal aynu tagno sidaynu ku galaa markaas cd markaan cd waa change directory kadibna dalxiis oo sidiisa u qoran kabitaala. okay waa kaa imika dalxiis wuu ku dhex jiraa bal listi dee wuxuu odhanayaa dalxiis waxba kuma dhex jiraan listi haddaan ihahdo waxba kuma dhex jiraan. okay dalxiis waxaan ku dhex abuurayaa waxaan doonayaa inaan ku dhex abuuro 50 ama 100 documents waxaan isticmaalaynaa command-ka la yiraahdo touch markaad tiraahdo waxaad qoranaysaa qoyska bracketka 1 baad qoraysaa dhibic baad leedahay 2 dhibcood oo dot dhoga 100 baad oranaysaa waad soo xiraysaa .txt baad sheegaysaa extensionka magaciisa wuxuu yahay hadduu document yahay doc baad oranaysaa document haddii yahay. okay enter baan leeyahay haddeer wax ciladii ma soo saarin wii create gareeyay oo sideen ku ogaanaya cd baan qorayaa maya cd ma qorayo cd bay soo saaraysaa maya listi baan leeyahay waxaad arkaysaan boqolkii halkaad ku arkaysaan 100 waa halka ku jira online ya number 1 waa kaas 1 ilaa 100 ayuu sameeyay. okay waxa lagu yiri haddaba 100 kaamil konton kamida delete garee baa lagu yiri konton kamida waa inaad delete gareysaa baa lagu yiri. okay sideen ku delete gareeyo konton xabo ayaan doonayaa delete gareeyo delete si baa lagu yiri konton kamida intaas. okay waxaan isticmaalayaa mk waxaan isticmaalayaa remove rm -r markaan balan kale ay iska kala kaleer aan iraahdo list aan iraahdo. okay waxaan onayaa rm -r marka taa qoyska furo waxaad tiraahdaa konton ilaa 100 oo .txt ya iga saar baad leedahay. okay hadda wax ciladani muu soo celin iga saaray listide ma bixin haa way bixin maxaan ku garanayaa dee markii hore saas u fara badnaayeen imisa kolon bay ahaayeen 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kolon bay imikana waa imisa 1 2 3 4 5 shantii kala ka baxday kolon oo 10 bay markaa. okay waxa la igu dhig ka tobnaad oo ka ugu horeeya bal qoraal ku dhex qor baa la igu dhig documentiga waxaan isticmaalnaa cad baan leenahay calaamadda xagga u jeedo creator dan baan leenahay toban baan leenahay txt baan leenahay. okay hoos buu tegay hadda wuxuu diyaar u yahay inaan qoraal ku qorno hello world baan leenahay hello world markaan nahno hi my name is abdi baan leeyahay intaa marka la joogsi baan leeyahay markaad intaa dhamayso waxaad qabanaysaa control plus d baad qabanaysaa. intaa markaad qabato macnaheedu waxay ka dhigan tahay waan dhameeyey qoraalkii aan baabi'iyo control plus d aan qabto. okay control plus d markaad qabto waa saxsan yahay bal aan fiiriyo cad baad oranaysaa markii hore lesson dambe nimka waxaan creator dan ka yar betna documentiga magaciisa sheegaysaa waxaan soo waa txt. okay maxaad ku arkaysaan halkan hello waliyahay clear aan ilaado si fiican wada aragteen clear soomaan oran cad okay maxaad arkaysaan imika hello word. okay waxa lagu dhigay waxaad ku dhex abuurtaa folder ku dhex abuur ama file cad baan leeyahay cad markaan leeyahay ama touch baad oranaysaa touch baad leedahay new folder baad leedahay list baan leeyahay halkan maxaad ku arkaysaan new folderkan waxba ku dhex jira ama filekaas may waxba kuma dhex jiraan maray kii tobnaad aan wax ku dhex jirno halkan. okay dibadan uga soo baxaynaa waxaa lagu yiri haddaba
okay waxaa lagu yidhi cd dibadda uga soo bax cd list. okay dalxiis imika halkaa dalxiis wakaa ku jiray dalxiis wakaa bal directory kalen sameynaynaa. waxaa directory lagu sameyn karay mk dir dalkaaga hataa dalkaaga sameynay imika directory kale dalkaaga leeyahdo. okay bal ma ku jiraa dalkaaga imika halka hadda kuma jiro dalkaaga laakiin marka fresh leano ku jiri doona insha Allah. list baan leenahay dalkaaga halka waxaad ku arkaysan dalkaaga dalxiisnimo okay dalkaaga markaa masraaf dhex jira bal cd de deegaa hataa dalkaaga list de xog ma dhex jiraan waxaa la wax ku dhex jira ma jiraan. waxaa laygu yidhi dalkaaga wax ku soo gur waxaasina ha noq ku soo koobi karee waxaasina ha noqdaan wixii ku jiray dalxiis wixii ku jiray oo ahaade kuwee de txt-geedan extension txt-ga kusoo koobi karee waa lagu yidhi dalkaaga. okay maxaan sameynaya haddaba commandkan isticmaalaya waa kii haddaba commandkan isticmaalaya waxa weeyaan cd de dibadda uga baxal cd marka taa list kaleer abtaan iska idhaahdo sidaad u aragtaan kaleer markaa idhaahdo. okay waxaan leeyahay cb baan leeyahay cb b for ben si aan u arko list de. okay waxaad odhanaysaa si aan u arko directorada magacyadooda siday u qoran yihiin marka waxaad leeyahay cb oo ah cb copy garee oo sida caadiga iyo b for benta copy garee markaad tahdo copyga kalaga copy gareynaya waa kee dalxiis sidiisaad u qoraysaa farta waa inay midna small noqon capital noqon sidii aad u qortay ayaad u qoraysaa. haddaad midna small ka dhigto midna capital ka dhigto way kala noocan ku diidaya. marka sidii aad u qortaad u qoraysaa slash baad leedahay asterisk baad leedahay calaamadda xigtaa baad dhiganaysaa space baad baxaysaa. markaad space baxdo waxaad qoraysaa directory kale aad ku koobiyeynaysaa wax directory waad ka koobiyeynaysaa midna waad ku koobiyeynaysaa kaad ku koobiyeynaysaa waa dalxiis kaad ku koobiyeynaysaa okay leeyahay okay sheegay kaad ku koobiyeynaysaa waa dalxiis kaad ku koobiyeynaysaana waa maxay waa dalkaaga markii hore dalkaaga u marnaa. okay waxaan leeyahay markaa dalkaaga markaan idhaahdo interbasinsa haddii ciladu kugu soo celiyo macnaheedu waxa weeyaan waa kaa khaldan yihiin haddii uu cilad kuga soo celin waayana wax walba waa ku saxan yihiin weeyaan. okay hadeer wax walba waa ii saxsan yihiin hadduu ciladii ugu soo jawaabi lahaa macnaheedu waxa weeyaan waa kaa qaldan. bal list aan idhaahdo list intaan odhan aan idhaahdo cd markaan idhaahdo aan idhaahdo kaan ka doonayay in wax lagu koobiyey keeba qol directory-gii dambe ee magaciisa waxaa dalkaaga qoro dalkaaga. okay bal list aan idhaahdo way ku dhex jiraan way ku dhex jiraan macal new folder ku dhex jiraan way ku dhex jiraan. bal kii kalena aan ka eego cd aan idhaahdo dibadda aan ka baxo kii kalena muxuu ahaa cd waa dalxiis buu ahaa. okay list aan idhaahdo isna ma ku dhex jiraan labadii way ku dhex jiraan dalxiis iyo dalkaaga way ku dhex jiraan. okay cd aan idhaahdo kaleer aan iska idhaahdo si meesha iyo doon list aan idhaahdo. okay waxaa lagu yidhi dalkaaga magaca ka bedelo waxaad u bixisaa dhulkaaga u bixi bal dhulkaaga u bixi. okay waxaan leeyahay mv baan leeyahay mv markaad tiraahdo ka magacaad ka bedelayso ayaa soo horreysiinaysaa. markaa keeba soo magaca laga bedelaya dalkaagan ka bedelanaa magaca dalkaaga sidaa uu qoray u qor. markaa sidaa tiraahdo space bax maxaad ku bedelaysaa dhulkaaga ama magac kale u bixina magac kale u bixinaynaaba waxaan u bixinaynaa
laanta hawada okay laanta hawada markaan nidhaahno waa wax un baan isaga bixin macnaheedu weeyaan enter baan siinayna wax cilada inoogu soo celin markii hore wax laanta hawada halkaa miyaad ku arkaysaa halkaa wax laanta hawada miyaad ku arkaysaa kuma arkaysid laakiin markaaynu enter siino laanta hawadaad ku arki doontaa oo waxa ka baxaya meesha dalkaaga ayaa isbedelaya noqonaya laanta hawada okay balistaan dhaha okay laanta hawada balkaaga halkaan taba laanta hawada halkaa ma yahay okay dalxiis ku jira bal dalxiis aan baaro cd aan dhaahdo dalkaaga ma jira dalkaaga wuxuu leeyahay faylkan eedhe magaca leeyahay kuma jira meesha sababtoo ah waa la bedelay magaciisii maxaa lagu bedelay laanta hawada ma jirtaa cd waxaan ku xaqiiqsanaa cd laanta hawada okay wuu jiraa wax ma ku dhex jiraan list kale intaasaa ku dhex jirta uu leeyahay okay ka tobnaad wax ma kusii dhex jiraan kaad isticmaal an creator in listintan isticmaal tobande logti sheekiisa iyo numberkiisa oo magaciisa ahaa tobana hello where my name is Adi okay bal cv ma ku dhex qoran kartaa waad ku dhex qoran kartaa okay waxaan ku dhex qoranaa imika ka kontonaad konton ku jira wuu ku jira ka kontonaad baynu wax ku dhex qoranaa bal amse 4 baaba u dambeeyaan malaynaya 4 okay ka bal soddonaad baynu wax ku dhex qoranaa waxaan leenahay nano markaynu leehno nano markaad tiraahdo waxaad leedahay soddon markaad tiraahdo waxaad leedahay txt okay txt markaan leehno waa kan waxaan leenahay waa cv okay name baan leeyahay cabdiraxmaan cali aadan boon baan iska leeyahay argeysa yeer baan leeyahay 1990 okay gender baan leeyahay main situation baan leeyahay single okay academy baan iska leeyahay okay waxbarashada ama waxyaabaha aad haysato okay halkaan dhexin keenaynaa si aa uga duwanaado okay inta kale halkan haddaan doono kusii daranaa si loo arko inuu uga baahan yahay kadib waxaan leenahay 2019 waxaan ka baxay Nuruddin School okay Nuruddin primary school boys okay 2016 waxaan ka baxay odhan kartaa Nuruddin secondary school boys 1 okay dad doonto waxaad oranaysaa 2010 waxaan ka baxay caamada daaruxib aday ku taala waxaad doontaa iska oran kartaa okay dad doonto waxaad oran kartaa language-ka aan aqaano maxay yihiin language baad iska oran kartaa language okay language markaad tiraahdo halkan kaale deetna waxaad oranaysaa English Somali Arabic Swahili waxaad doonto Swedish waxaad doonto eed oranaysaa okay intaa markaad qabato waxaad
waxaad leedahay control plus x wuxuu ku leeyahay miyaad save garanaysaa modifying waxbaa laga bedelay waxaad oranaysaa yes mode qaban kari sidee laakiin waxaad kaliya tag sameynaysaa y kaliya tag qoraysaa waayo imika waan yidhi control x baan leeyahay control d okay imika waxaan ku guray kiis fileka sodonaad ee txt-ga ayaan wax ku guray bal insha allah waxaan eegi doonaa wixii aan ku gurnay okay bal waxaan leenahay iga kale okay kaleer markaa la isdee kaade creator dan ka yar dabeetana waxaa taa sodonaad ee txt cat soton.txt waxaan u maleynaya markii aan qorayay nano markaan qorayay ayaan yidhi soton.txt t kale iga raacday khaladku halkaas ku yimid bal imika aan qorno si kalaad u isticmaali kartaa waxaad isticmaali kartaa cat creator dan badan oo kartaa soton baad oran kartaa .txt kule ku qor walaan waxaad aragtaa shaqo raadis badan kartaa waxa allaali waxaad doontada oran kartaa waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo kambanigan weyn sidaasi darteed waxaan codsanayaa in lay fudaydiyo laygana qabto codsigayga deetna waxaa leeyahay doono tankis baan leeyahay marka tankis waan dhameeyey control plus b baan qabanaya okay saasuu ku save garaysan bal aan eego filekan ku ritay maxaa ka sodonaad cat halkan de soton.txt okay sidaan ku qalqalin badan kala dareeyo aan idhaahdo cat soton.txt ma arkaysaan shaqad raadis waxaan jecelahay inaan nahay sidaasaad ugu urursanaysaa maxaa inooga dhiman maxaa kaloo inoo dhinnaa okay tgcda tarkiyaan tagno mkd directoryga waan sameynay taana waynu sameynay touchna waan sameynay naanona waan sameynay kaadna waan sameynay taana waan sameynay taana waan sameynay kaadiyadisi wdr okay imika haddaad doonaysa halkaad joogto inaad weydiiso waxaas wd dadkan wuxuu kuleeyahay waxaad joogtaa home waxaad kasoo joogtaa magacaas waxaad kasoo joogtaa laanta hawada okay cd okay waxaa cd laanta hawada okay listaan small ka dhigo intaasaan rabaa inaan hal mar wada delete gareeyo maxaan sameynayaa waxaan saaraysaa rm -r qoyskaasaad furaysaa kow baad ka bilaabaysaa ilaa iyo 50 baad leedahay deetana qoyska soo xidhisaa .txt baad leedahay wax ku leeyahay ma jiro okay waxaad leedahay 49 waayo 50 markii hore raacinaya laga yaaba .txt cannot remove it okay saarin baa filayaa okay wuu saaray wixii oo dhan wuu saaray kan markaysa waa ka wixii oo dhan hal mar buu saaray wixii oo dhan directoryga wuu saaray bal imika aynu eegno aynu laano kale list maxaa kusoo haray soddon iyo new folder soddon wuxuu ga reebay waxaa ku jirta xog
new folderna waa isaguna waa folder cusub oo maaha waa directory ku dhex jiray, laakiinse kani lamu socon oo gaar bayn isaga u abuurnay. oo imika haddayna halkaa waxaa ku jiray soddon waa kii markii aan lahayn laba egas bay naga raacay egas waa ka cv halkan markii ku qornay cv halkii aan markii ku qornay waa kaas cv aan lahayn waxaan khaladnay waxaan qornay nameka waxaan qornay Cabdiraxmaan Cali Aadan oo Hargeysa 1900 inta mail single academic knowledge Nuruddin inta boys inta boys 1 mucaamada Darul 50 language-ka English Somali Arabi Swahili. okay waka uu ka reebay sababta uu ka duwan yahay oo waxa raacsan t egas t way egas bay raacay markaa. okay kolley intaana waan soo aragnay baa ka dhinay waan soo aragnay kaa imika mid kasta definition-keega waa list kale kan waa change directory change directory change way halkii intuu kana halkaa joogto waa change directory iyo list items. okay waa copy items in another location. okay card was view. okay waxaan soo waa edit. okay nano waa full edit bagayana to create على create new directory create group of items marna waxay noqotaa move sidoo kale marna waxay noqotaa rename labadaba noqotaa waa create directory. okay waa delete bale. okay intaasna waa intaas marka insha Allah casharkeeni intaas inoogu eegyahay wixii dambe aan isugu imaadna aad iyo aad baad umahadsantihiin. runtii casharkana waa practical iyo baaba marka insha Allah practical baadan ku sameeyaa si aydan garanaysaa comment-ka u ilaawin. marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. casharaan kalena way soo socdaan oo ku saabsan Linux-ka marka insha Allah